murugmaalka ku xamaasha xooggooda ayaa qabta shaqooyin kala duwan ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Halkan waa boostaajada xerada qaxootiga xagardheer, gaar ahaan goobta lagu dhaqo baabuurta, waxaana ku sugan dhallinyaro dhaqda baabuurta kadibna ka hela biilkooda. Waxaan ka shaqeeyaa halkan, baan ka shaqeeyaa boostaajada, baabuur baan dhaqaa, shaambo iyo biyo. Waxaadiga waxaa alyoom igu filan waa helaa maalintii 800-700 waa isoo gashaa. Waxaan ka shaqeeyaa saaxiib kowshkan, waxaan muddo waxaa ka shaqeynayaa adii 2 sano, ilmihiigana waa ku biishaa. Laakiin gaariga waxaan ku dhaqaa, dadku waxay qaataan 200, laakiin anigu 1000 ku dhaqaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilmihiigaa iska siista, umadka ha isku dhibto haata wey, rafaadku waa iskaga jirne, laakiin waa iskaga noolnaa buu macna. Shaqada matoorkaasaa ku qabanaa, gaariyaagaa ku dhaqnaa. Marka hore biyaha lagu shubay, markii biyaha lagu shubo kadamba waxaan marinaa shaamba, kadamba shaambadaan ka raacinaa gaariyaalka, kabacdina waan tirtirnaa. Arba biyaha dhaamiya kuna biila reerkooda sida Cabdiqaadir Maxamed. Sidoo kale waxaan u baaqayaa inay shaqada iska shaqaystaan. Kuwa kumana kubshaabeyika ku dhaca adana waxaa dhaqaysa waxaana dhaqaysaa ku leeyihin. Marka shaqadaada kugu caynaya? Shaqadeedan baa laigu caaya, gaariga calle, xamaali, biyoole, biyoole waa lii dhawaaqa maanta oo dhan markaa magaalada maray. Biyo nasi anadan baa igu jirta, waxay la igu yeeraa dib aan shaqada ka hela dhib uma arka. Dhanka kale, qaar ka mida bulshada ayaa ka faanay xirfadan kuna faquuqa xooggooda, misna sii shaxaada sida ay qirayaan. Dadku waxay dhahaan yow waxaa waa gaari dhaqooy wasaqda dhaqaysa xaarka ay kaadadaan maxaa waay. Laakiin aniga waxay igu fiican tahay inta dad aad tugsan lahay. Waxay dhihi jireen nin kaariyoole ku shaqaysanaya ma rabna anagu, nin tagsilaan rabna ha ahaatoon baan na dhihi jireen. Haddaba kuwii igu caynaya unbaan haddana ka guursaday uun qaarkood, shaqad kale macaan ma laha. Mar hadduu waa beryo oo din weyn tahay, mar aad weel xashan waxuun qabo bay soomaalidu maamala. Waxa ka dhahaa soomaalidu waxaasday wax ka sakeeday. Shaqo waa shaqo, qof aan shaqaysanin shaha ma cabo, waa hal ku dhiga xoogsatadan Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqi lahaa intay shaqaystaan. Sidoo kale waxaan u baaqayaa inay shaqada iska shaqaystaan. Kuwa kumana kubshaa beyika ku dhaca adana waxaa dhaqaysa waxaana dhaqaysaa ku leeyihin. Si kastaba ha ahaatee, inaad aaminta xooggaada waa haybad Alle iyo dhiiranaan shaqsiyada, shaqaduna waa sharaf iyo dadnimo la isku dhaafo.